subax wanaagsan dhageystayaal qodobada warka subaxnimana waxaa ugu waaweyn xildhibaanaya wasiirada magacaaban ee ka soo jeeda gobollada galgaduud iyo gedo oo xalay kulan ku yeeshay magaalada muqdisho maamulka gobolka hiiran iyo saraakiil itoobiyaana oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka al-shabaab maamulka jubbaland oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ee soomaaliya wasiirkii arrimaha gudaha jubbaland oo maanta lagu aasayo magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose maxkamadda gobolka baay xukun ku riday rag loo haysto dilka ganacsada ku noolaa degmada bardaal ee gobolka baay iyo horyaalka kubadda cagta ee uk oo caawa la daafurayo u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena Ruiso Bendigisel Markale waa subaxnimo Jimcaha taariikhdan ay ku beegan tahay 5ta bisha 8aad ee sanadka 2022 intaad maqasheen waxa ahayn qodobadeena ugu waaweyn isigo fisana waxaa la diyaariyay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxaan santay hor soo saareen Saakay Axmed Maxamed Ibrahim markale subax wanaagsan dhigistayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasii ka faafasan xildhibaanada labada gole iyo wasiirada xukuumadda magacaaban ee ka soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Gedo ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kaasi oo ay kaga arinsadeen dhismaha xukuumadda cusub ee maalmo ka hor lagu dhawaaqay kulanka ayaa daba socday mid habeen ka hor ay yeesheen xubnaha baarlamaanka labada gole ee ka soo jeeda labada gobolkaasi uga arinsadeen xadgudubka ay sheegeen in lagu sameeyay qaybsiga beelaha wasiirada magacaaban ee tabashada qaba ayaa waxa ay dhinacooda kale waxa ay u gudbiyeen cabasho ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka xalay ayaa lagu falanqeeyay wixii ka soo baxay kulankii ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada magacaaban kaasi oo ay u gudbiyeen tabasho wasiirku xigeenada aan raadi ah madaxweyne ku xigeenada maamulada Galmudug iyo Jubaland oo qoraal wadajir ah soo saaray ayaa ku shaaciyay inaysan aqbalaynin xukuumadda cusub maadaama lagu tuntay awood qaybsiga beelaha sida ay sheegeen wali ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kama uusan hadlin tabashooyinka ay ka qabaan beelaha qaar dhismaha xukuumadda waxaana horey isku cajilay wasiir ka mid ah xukuumadda maamulka Jubaland ayaa cadeeyay mowqifkiisa ku aadan dhismaha xukuumadda Soomaaliya Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud lagu dheereeyay madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamulka Jubaland ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan golaha wasiirada ee magacaaban lagu dheereeyay tilmaamay in muhiim ay tahay ansixinta golaha wasiirada maadaama uu sheegay inay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland Cabdiqaadir Maxamuud lagu dheereeyay ayaa sheegay in Jubaland ay taageerayso xukuumadda cusub si dhowna ay ula shaqeyn doonto dowladda Jubaland oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay si buuxda u taageeraysaa boqolkiiba boqol u garab taagan tahay ku qanacsan tahay xukuumadda oo soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waana u hambalyeynaynaa isaga iyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada waxaan si sharaf leh ugu codsanaynaa ugu baaqayna xubnaha xildhibaanada dowladda federaalka inay ansixiyaan xukuumadda maadaama aan u aragnay ku jirto danta dalka dadka iyo diintaba waa tahay annagoo dowlad baan u baahannahay in hore loo socdaan u baahannahay labadaan u baahannahay waxaan u baahannahay maxaan ku idhaahdaa amni aan u baahannahay in meeshii la fadhiyo waxba keeni mayso waxaan u baahannahay in hore loo socdo intaasaa annagu qabnaa intaasaana annagu taageereynaa isaga oo sii hadlayay madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland Cabdiqaadir Maxamuud lagu dheere waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda cusub lana yimaadaan wada shaqeynta hay'adaha dawliga ah dalka in hor u socda loo baahan yahay dowlad la'aanna inay dowladda shaqeyn weysana ama ay xukuumadda shaqeyn weysana waxa way wax faa'iido ah mara dadku waxay u baahan yihiin dowlad horumar nolol nabadgelyo ayay u baahan yihiin annaga dana Jubaland waxaan si buuxda u taageereynaa in dowladda ay dhaqan gasho la taageero shacabka Soomaaliyeedna ay taageeraan shacabka Soomaaliyeedna ay taageeraan waxaan ku idhaahdaa dowladdooda
sharciga ka shaqeeyo in maxaan ku jiraa dalka Ilaahay meel baroon gaarsiyo ayaan ugu baaqayaa soo jeedinaya aad iyo aad u rajaynaa anagu inay horumar badan sameyn karaan aad iyo aad anaga ma qoraa waan weynaa hadalka madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland ayaa ku soo aadaya xilli shalay qoraal ay soo saareen madaxweyne ku xigeenada Jubaland iyo Galmudug kuwaas oo ay ku sheegeen in si siman aan loo dhisin xukuumadda iyaga oo qaaday magacaabista golaha wasiirada ee magacaaban gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyta Cusmaan oo ay weeliyaan saraakiisha amniga gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada Mataban ayaa waxa ay kulamo ku qaateen deegaano ku yaala gobolkaasi kulamadan ayaa waxa looga hadlay sidii xoog loo saari lahaa dagaalka ka dhana Al Shabaab oo maalmahan dhaqdhaqaaqay ka waday deegaanada ku yaala xuduudka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyta Cusmaan iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer deegaan ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay iska wareysteen arrimihii amniga ugu dambeeyay sidii loo xoojin lahaa sugidda amniga waxa wali socda dadaalada looga hortagayo Al Shabaab oo maalmahan dhaqdhaqaaqay ka waday deegaanada ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya Wasiirkii arrimaha gudaha Jubaland ayaa maanta lagu aasiyay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan ino soo diray. Waxa maanta magaalada Kismaayo la keenay doonaa diyaarad si dambeedka Allah u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland General Maxamed Warsame Darwish. Aaska marxuumka waxa ka qayb gali doona wafood kala duwan oo horay u soo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Xalay waxa magaalada Kismaayo kulan ku yeeshay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Said Aadan iyo wafdi ka socday maamulka Puntland uu hoggaaminayo wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan kuwaas oo magaalada Kismaayo u yimid sida ay kaga qayb gali lahaayeen aaska marxuumka General Maxamed Warsame Darwish wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubaland oo toddobaadkan ku geeriyooday dalka Jarmalka kadib xanuun in muddo hayay dhinaca kale ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saaka aad loo adkeeyay waxaana inta badan wadooyinka la dhigay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Jubaland saacadaha soo socda ayaa la filayaa in diyaaradda soo caga dhigato garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo iyadoona marka lagu wado in marka lagu aaso qabuuraha weyn ee Bar Caleen waxaana marka jira xilligan diyaar garowgii ugu dambeeyay ee aaska loo sameynayo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland General Maxamed Warsame Darwish Cabdulmajid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo Maxkamadda gobolka Bay ayaa xukun ku riday rag loo haysto dilka ganacsada ku noolaa degmada Bardaale ee gobolka Bay Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan ino soo koobaya Maxkamadda gobolka Bay ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad shanayeed ee sanad kuwaas oo loo haysto dilka Cabdi Aziz Aadan Wardheer oo ka mid ah ganacsatada degmada Bardaale ee gobolka Bay Maxkamadda gobolka Bay ayaa hore u dhageysatay 3 jeer dacwada ragga la xukumay kuwaas oo kala ah Cabdullaah Cali Nuur Garas Ayub Salaad Xasan Ibrahim Sheikh Saciid Salaad Xasan Maxamed iyo Zakariya Sheikh Cabdullaah Maxkamadda ayaa markii dambi lagu waayay fasaxday afarta eedaysana ee kala Ayub Salaad Xasan Ibrahim Sheikh Saciid Salaad Xasan Maxamed iyo Zakariya Sheikh Cabdullaah halka Cabdullaah Nuur Garasna dilto goosha lagu xukumay sida uu maxkamadda ka hor sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bay Sheikh Umar Maxamed Nuur fadhiyadaas oo lagu eedeynayo eedaysanayaal kala ah koow Cabdullaah Cali Nuur Garas 23 jir ah ina hodan Cabdullaah Macallin ku dhashay degan degmada Bardaale laba Ayub Salaad Xasan 23 jir ah ina Shariifa Madguud Berkaan ku dhashay degan degmada Bardaale saddex Ibrahim Maxamuud Sheikh Saciid 22 jir ah ina haabo Ishaaq Xuseen ku dhashay degan degmada Bardaale afar Salaad Xasan Maxamed 22 jir ah ina Khadiijo Muqtaar Abdi ku dhashay degan degmada Bardaale
kuwaas oo ku wada eedeysan qodobka ama heeraanta ku soo wada eedeeyeen qodobka 434 heerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda markay aragtay aayadaha kala ah 1978 suuratul Baqara, maxkamadda markay aragtay aayada 405 suuratul Maida, maxkamadda markay aragtay qodobka 434 heerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda markay aragtay eeda heer ilaalinta ay ku soo wada eedeeyeen afartani inay geysteen dil, maxkamaddu markay aragtay eeda eed kala noqoshada heer ilaalinta ay kala laabteen 3 ka mid ah afartaasi, maxkamadda markay dhageysatay doodii qareenada, maxkamaddu markay dhageysatay maxkamadda markay qiimeysay xaaladda guud ahaan, maxkamadda markay aragtay danta guud ee cadaaladda, kadib maxkamadda gobolka Bay waxay ku xukuntay dambiile Cabdullaahi Ali Nuur Garas dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdicaziiz Aadan Wardheere, 2 Ayuub Salaad Xasan Ibraahim Maxamuud Sheekh Saciid iyo Salaad Xasan Maxamed iyo Sakariye Sheekh Cabdullaahi Maqana ah. Maxkamaddu gobolka Bay waxay ku xukuntay in xoriyadooda dib loo siiyo maadaama aadi lagala noqday. Sidaan oo kale, horey maxkamadda gobolka Bay waxay xukunno kala duwanay ku riday shakhsiyaad lagu eedeeyay inay dil ka geysteen gobolka Bay. Wamaasanta Cabdiraxmaan weli waxaa dhageysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda, horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaa caawa la daafuraya iyadoo koox ciyaarta ugu horeysa ay bilaabayaan kooxaha Crystal Palace iyo Arsenal. Crystal Palace ayaa marti gelinaysa dhigeeda Arsenal, waxaana ciyaartan ay ka dhacaysaa garoonka Selhurst Park, waxaana ciyaartan ay bilaaban doontaa 10 habeennimo ama fiidnimo. Garsooraha ciyaartan daadihi doona ayaa waxaa layiraahdaa Anthony Taylor, waxaana uu ciyaartan dhexdhexaadi doonaa waqtigan ay bilaaban doonto oo ah 10 fiidnimo. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii subaxna waa nagaynta.